isjidwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka saaxil aadan axmed cawaale ayaa ka diriyay boobaan oo lagu hayo dhulka danta guud ah ee uu mas-uulka ka yahay waxaanu maanta warbaahinta uu kormeer ku geeyey bakhaar ka mid a bakhaaradii dowladda dhexe oo u kiraysan ganacsade muwaadin ah kaasi oo ganacsado kale dhexdiisa uu ka bineeyey dhismaha dayr uu ku tilmaamay inuu yahay sharci darro iyo sidoo kale dariiq isaguna markaasi dowladda hoose ay u fasaxday in laga dhiso dhisme kumeel gaadh ah isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah waa run ogaahayd way jirtaan aan anagu dhulka danta guud mas-uulka nahay saad la socotaana dhulkii waxaa lagu hayaa dee dhul boob ba-aan baa lagu hayaa meeshii shalaykaa koogay bannaanka ee habeenka weynaysaa daqiiqad gudaheed yaa habeennimo dayr laga dhisay yaa waxa weeye anagu day meeshan bakhaaradan waxaanu ku ognahay dee dowladda lahayd waxay u kalaysan tahay oomaa kamdi dayrkii anuu suux walba waanu kormeernaa dhulka yaa wajaad aanu maqnay dorhaato yaa ayaanu aragnay anugu deerka gebigiisaba ha dorhaatanu aragnay dhegayso talaabada waanu qaadnay yaa warbixintii waanu dirnay dacwaddii waanu dirnay ma garan yaad maqashee deerkan deerka ka dhexdhistay ee goostay qaybtan ilaa hadda nin baa naloo sheegay ninkiina waa maqan yahay maxaa la yahaa ninkaa magaciisa naloo sheega ninkaa waxaa la yahdaa mahdi muxuu ka shaqeeya kolle waa dee nin ganacsadaa jaamac miyaa lahaa wa waxaanu kubarkan qabsannay qoladii ku kiraysnay ya oo nii deerka madaxa ka dhistay meesha sababta wa dhistayna waxay noo sheegay naahaysan waxaanu ni saa ugu ogolaateen meesha idinka ka kiraysnaydo mas-uulka ahayd saa ugu ogolaateen ina meesha ya dacwaddiina ila wasiirkii waanu gaadhsiinay maalintii dowlado geesta kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wicid ee gobolka saaxil marwarooda axmed yaasiin ayaa iyaduna cambaaraysay boobkaasi lagu hayo dhulka danta guuda ee magaalada berbera iyo dariiqyada dowladda hoose ay u fasaxday in la dhiso iyadoo ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa dariiqyadii baa la bixinayaa may baanti waxaa laga shaqaysiinayaa konton inan oo yaryar oo la doonayo aan shaqadii garanayn oon shaqo dhul garanayn oo wixii la kala lahaa garanayn oon dhugmati hayn oo taarikhiyo dhulka israaciisii haynin oo yaryar oo la gumaysto caruurtii magaalada in ninba in xero ku xeraysto oo ku shaqaysiinaya dadkana uu jirsiinayo waxaan leenahay berbera aafo dhul way ka fayoobeyd saakana dariiqyadii baa laysku haystaa la bixinaya bakhaaradii baa la bixinaya waxaan leenahay dub ha uga togsadaan golaha deegaanka iyo maayarka iyo caruurtan uu ku soo daayay magaalada oo ku shaqaysanayo arrintaasi waa arrin foolxun oo khaldan berbero laba qof oo dhul isku toogtay weli may dhicin sababteeda ha noqonina inaad taa gaadhsiisaan oo aad dadka halkaa gaadhsiisaan dhinaca kale maayarka degmada berbera cabdishakuur maxamed xasan cidin oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino eeddaasi loo soo jeediyey iyo dariiqyada uu u fasaxay dhismayaasha ayaanay noo suuro gelin kadib markii aanu ka weynay xafiiskiisa waa axmed siciid maxamed kalsan tv magaalada berbera